bulshada Hargeysa ku dhaqan ayaa in badan u baahi qabay inay helaan biyo ku filan. Hargeysa caasimada dalka ayaa la helay mashruucii biyo la'aanta ka taagan lagu dabooli lahaa, laguna gaadhsiin lahaa qaybaha kala duwan ee Hargeysa ka kooban tahay biyo. Jarmalka ayaa deeqdan 23 milyan wuxuu ku caawinayaa Hargeysa sidii biyaha ka hoga odhan lahayd. Mashruucan oo biyo ballaarinta Hargeysa wax weyn ka tari doona ayaa waxaa ka wada shaqeynaya wakaaladda biyaha ee Hargeysa, dowladda hoose caasimada, wasaaradda horumarinta biyaha, waxaana goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seylici. Ugu horreyn munaasabaddaasi waxaa ka hadlay duqa caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Soloteeko. Waxaan dowladda Jarmalka mar kasta waa uga mahadcelinayaa gacanta fiican ay nala daba taagan tahay. Run ahaantii markii aan ugu tagnay waddanka Jarmalka aniga iyo Maahir Cabdishakuur, sida fiican ee uu noo soo qaabilay wakiilku iyo ballanqaadku naga qaaday insha allahu tacaala inuu dhaboobo, ayaan ka rajaynaynaa iyadoo mashruucan horena kii horena uu iminka KFW ay fulinayso oo wakaaladda biyaha iyo dowladda hoose iska kaashan doonaan. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee caasimada Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey mashruucan. Dowladdu maamulka qayb bay ka tahay, laakiin wax lacag iyo hadal kale oo dhexmaraya dowladda ma jiro. Waan dareensanahay dadku marka la dowladda waxaa maamulaysa su-aalo badan bay isweydiiyaan, laakiin dowladdu qayb bay ka tahay hawshan, qayb muhiimna way ka tahay. Laakiin cidda inoo maamulaysa waa hay-adaha Jarmalka ay hawsha fulinayaan, inakuna la xisaabtankii iyo maamulkii hawsha laga sugay. Mashruucani muxuu yahay? Mashruucani waa weelkii Hargeysa gudaheeda lagu cabi lahaa, weelkii Hargeysa gudaheeda lagu cabi lahaa, inoo suuro gelin lahaa in magaaladu dhammaanteed ay hesho biyo ku filan. Wixii soo gaaray in si cadaalada loo qaybsado, axmed dayax biyaheeda halkaa lagu shubo, halkaa laga qaybiyo, maxamuud haybe saasilaag degmooyin kalena saasi gacanlibaax iyo koodbuur iyo ay ka mid yihiin 26 June. Wasiirka wasaaradda biyaha Saleemaan Cali Koore ayaa isna ka hadlay biyo la'aanta guud ahaan ka taagan caasimada. Wakaaladda Hargeysa waa inay u diyaar garowdaa inay mashruucan gacmo furan ku soo dhaweyso oo ay ka dhigaan mashruucan mid run ah. Markoodiiba la joogaa Hargeysa, waxa ugu badan ee ay ka hadashaa ee aniga bareesharka iyo madaxweynaha iyo maareeyahaba nagu saaraan waxa weeye, Hargeysa biyo ma leh. Haddii ay dadku marka mashaariicda la keeno ka hor yimaadaana, waxay noqon doontaa dee in ciddii lahayd lacagtooda ay intay dib ula noqdaan ula dhaqaaqaan. Sidaa daraaddeed, guri ilaa guri cidda xalka laga rabaa waa reer Hargeysa ee ha ku tarta. U qaabilsanaha ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka ee Afrika Gunter Noti ayaa isna halkaasi ka hadlay. Very impressed about the speeches, your kindly words about Germany, the German cooperation, development cooperation, and also about the German branding and our private firms. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seylici halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyay dalka Jarmalka deeqdan biyogelinta caasimada ay kaga qayb qaadanayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, Ilaahay baan ku mahadleh. Marka labaad, waxaan hadda labaad siinaynaa dowladda Jarmalka oo inoogu deeqday hantida intaa leeg oo labada mashruuc ee maanta aan daafuray ku ekayn mashaariic kaloo badan oo ka socota dalka wada, oo marka la isu geeyo lacag 40 milyan oo yuuro ka badan ay nagu maalgeliyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ugu dambeyntii, waxaa si wada jira mashruucaasi u dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seylici iyo u qaabilsanaha ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka ee Afrika. Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Sam News TV, Hargeysa.